xildhibaan Xasan Maxamed Haaji oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayaa maanta deeq dhar ah u qaybiyay 70 caruur ah oo kamid ah caruurta agoonta ah ee ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaanka ayaa deeq dharka ah ugu talagalay inay ku iidaan caruurta agoonta ah maalinta Ciidul Fidriga oo maalmo kooban inaga xigan si ay farxadda maalintaas ula qaybsadaan caruurta asaagooda ah, waxaana caruurta loo qaybiyay dharka wajiyadooda ka muuqatay farxad iyo reereen. Ugu horeen xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqda dharka ah ee uu u qaybiyey caruurta agoonta ah. Kan anaaba baxsadaybu waxaana u baxsaday Ilaahay dartiis, ciddii wax ku qaadanaysana ha ku qaadato, faan ma aha cunugan maanta hadduu koro ciduu wax tari doona ilaaha og. Cunugan waa biri, ninkii caalimkii biri ahay waa, madaxdii biri waa, akhyaartii biri waa. Wuxuu u baahan yahay maanta korin biri annagaa u baahan, laakiin maanta isagaa noo baahan. Aan wada tashanno, isku duubnaanno, waxaan gacan kale ka sugnayno waxba nooma tarto. Laakiin qof kastoo caqli leh maanta biri waxaad cunaysid ma laguu dirin. Hadda wixii aad irsaaqadu kaa degtaa adigu aad maxaan ku raadaa in leedahay. Annagu deegaankeenna agoontu waa heereen deegaanada kale 10,000, 20,000, 30,000 lagu bixiyaa. Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Muudey oo ka mid ah xulamudiinka degmada Balcad oo goobjoog ka ah qaybinta deeqda dharka ah ayaa ugu baaqay dadka kale ee waxaystaa inay ku daydaan xildhibaanka. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay xildhibaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir iyo xasanaad inuu Ilaahay ka siiyo. Waxaan kaloo aan u baaqayaa dhammaan ganacsatada iyo dadka maalqabeenta ah inay ku daydaan muxsinkan wanaagga sameeyey. Deeqda dharka ah ee maanta loo qaybiyey caruurta agoonta ah ayaa ku soo aadaysa xilli ay u baahnaayeen maadaama aysan awoodin iibsada dharka ciida. Maxamed Amin Yabarow, warbaahinta qaranka, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.